Guddiga qabanqaabada munaasabadaha xurriyadda ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha dowladda oo dib u dhis lagu sameeyay. Guddiga ayaa xarumaha ay tageen waxaa qayb ka ah xaruntii hore ee wasaaradda lacagta oo ay dhisayso wasaaradda maaliyadda, xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale xarumo kale oo dowladeed. Guddoomiyaha guddigan ahna wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maree ayaa sheegay in dowladda dhiirigelinayso toddobaadka xurriyadda, waxaana uu sheegay in sanadkan loogu dabaaldegayo waxqabadka dowladda, waxaana uu tilmaamay in lagu soo bandhigi doono xarumaha dowladda sida casriga loo dhisay iyadoo halkudhigu yahay nagu dayo. Sanadkan 2020 lixdan guurada dowladda nabad iyo nolol waxay go-aamisay inay xuska ku xusto waxqabad muuqaal wax qabanaya oo shacabka Soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanan xaflado qabane waxqabad qaban waxqabad tusma shacabka Soomaaliyeed ayaa noo go-aana. Waxaa runtii wax lagu farxaa horumarka 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay dalku sameeyey, anigoo aan dhaliilayn dowladihii hore mid waliba intii karaankeeda qabanaysay mid waliba dhagax kor saaraysay, haddana waxay ku guulaysay dowladdani inay wixii ay ummadda Soomaaliyeed u haysana si fiican u maamusho, muhiimaddana siiso horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Marka waad aragteen wasaaradda arrimaha dibadda waxa ka socda, waa laydila wadaagi doonaa dhisaynka halkan inta dhiman markii ay dhammaato imaan doona iyo qaabkay u ekaan doonto. Qorshayaashan ayaa xukuumadda ku macnaysay dhiirigelinta waxqabadka dowladda. Cabdixakiin Xalane, Raadiyo ee Telefishinka City, magaalada Muqdisho.